wasiirka wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha xuquuqul insaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, kasoo qaybgalayaasha sharafta badan leh, baha wadaagta kale wasaaradda wada shaqeynta leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin kale oo ka turjumaysa in la xuso oo la isxasuusiyo mid ka mid ah xuquuqaha ay muwaadiniintu leeyihiin, weliba qaar muwaadiniinta ka mid bulsho ka mid ay leeyihiin oo maqan oo weliba ku maqan arrimaha aynaan ogeyn oo ka socda guryaha hoostooda oo tacadi ku ah bulsho fara badan oo dhibaateeyey noloshooda caafimaad oo saameyn ku yeeshay habfikirkooda nololeed. Waxaan leeyahay maalintan waxay qiimo gaara u yeelanaysaa inaan dhammaanteen la murugoonno qof kastoo ay dhibaato ka soo gaadhay gudniinka fircooniga ah oo runtii xogogaal ka ahay muddadii aan ku dhex jiray bahda caafimaadka. Dad fara badan iyo bulsho fara badan iyo hablo fara badan oo xataa qaar ay ku naf waayeen. Gudniinka fircooniga ahi waa mid laga dhaxlay caado dhaqan soo jireen ahayd oo xilligii jaahiliga dadku ahaayeen. Xilliyada qaarna waxaa jiri jiray in dumarka la aasi jiray iyagoo nool nolosha lagu aasi jiray, taana waa laga soo gudbay. Intay nagu sii hadhay waa arrintaa toojarka ah ee xuquuqda rasmiga ay muwaadiniintaasi leeyihiin ee ka maqan ay weliba tahay waajib inaanu sare u hadalno. Aan ku hambalyeynayo wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada oo runtii wacyigelin xooga ku jirta, rajeynayna siyaasaddii iyo fulinteediiba dhowaan ay soo bixi doonto. Gudniinkan wuxuu saameyn ku yeeshaa wax la yidhaaho complication, isbuu leeyahay fara badan oo dhibaato ku keena hablaha la gudo. Waxaa jira xanuuno jira oo bulshadu ay leedahay oo hidde ah, oo ka mid tahay xanuunka loo yaqaano hemophilia ama qofku inuu dhiigbax jirkiisa ama jirkiisa caadiga aanu xinjiro u lahayn. Waxaa la kulmay laba kiis oo aad u cajiib ah, ina yar oo 9 jir ah oo FGM ama la guday, deedna markii dambe ay develop garaysay waxay keentay tetanus bay keentay. Dadkeenu marka waxay u daweynayaan iyadoo la qarinayo calaamadaha tetanuskuna waxay leedahay inay samayso neuropathy, wax la yaqaano ama inay nerfiska iyo jirku qalalo. Waxay u daweynayaan sida meningitiska oo isagu negativeness leh iyo low of jaw wax la yaqaano. Deedna aan dareemay marka aan qofkan aan u qabin meningitis, laakiin xaalad kale oo complication ka keentay jirto. Markii wareysi xoogan la yeelay hay-adaha amniga la kaashaday, dumar baa loo yeelay, waa la wareystay, waxa la aqoonsaday inantaa lagu sameeyay FGM. Markii dambena ay tahay tan ay develop garaysay, deedna inantii saasi nafteeda ku weyday. Waxa kale oo cajiib ahaa kees kale isaguna cajiib ahaa oo ilmo isaguna ku dhashay inaan jirkiisu xinjir lahayn, dhiiggiisu bila xinjir yahay, in gudniin lagu sameeyey meel magaalo ka baxsan oo ilmihii uu keenay dhiigbax fara badan, deedna isla dhiigbixi markii cusbitaalka la keenay uu dhintay. Waxaad dareemi karaysaan intaasi waa intaynu arkayno, waxaa jira intaa in ka badanna arkay. Xilliga foosha ay ku imanaysaa dhibaato, madax xanuun fara badan bay dareemi doonaan. Waxay dareemi doonaan jirkooda qaybo ka midi in dareenka uu ka tago. Dhammaan waxaan ka hadlayaa waa xuquuqo maqan, waa toojar jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkeenna intay kusii hadhay xaqa waafajiyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu gacanta ku haynaa bulshada ugu faraha badan leh ee u baahan weliba in halkaa maanta aan joogno laga bilaabo, oo ardaydiiya oo weliba hablo u fara badan yihiin. Waxaanu wadnaa siyaasadda ilaalinta xuquuqda caruurta, waxa la yidhaahdo warshada jara wasiir Mustafa ka wada hadlaynay. Waan doonaa inuu sameyno child right protection kii iskuulada, annagoo wacyigelinta ugu dara doona hadduu ilaahay idhaahdo la dagaalanka FGM-ka. Qof kasta iyo arday kastana bari doono xuquuqda uu leeyahay. Caruurtana waa loo sameyn doono wacyigelin joogto ah. Waalidiinta ubad kalala inaan rajeynayno inaanu samayn doono guddiyo joogto ah oo ka hadla isla markaa daba socda xuquuqaha ay leeyihiin haweenku. Aad iyo aad umaadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.